dee shaqaanu isku haynaa asxaabtayada garka loo la qaadaya runtii ma jirto. waxaanu soo dhignayna waa ugu xaqiiqda ku saabsan bay ahayd, habase yeeshee haddana may miro dhalin. dabacba raggu yeelanayaan horaanu damac u yeelanay waanu soo tartannay. Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiile Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee uu u dhexeeyo khilaafku ayaa hadallo kala duwan isku weydaarsaday madal ay xilka kula kala wareegayeen xoogayaha cusub ee loo soo magacaabay dowladda hoose ee degmada Gabiile iyo xoghayihii hore, kadib markay xildhibaan Cali Maxamed Xasan uu sheegay in maayirka Gabiile ay ka gar heleen siduu hadalka u dhigay. sida odayaashu ka dhawaajiyeen waxa weeye khilaaf ayaa jira, khilaafkaa jira madax fara badan waa la noo soo diray oo wasiirka wax weye isgaarsiinta iyo xildhibaanadii waxa weeye markaa gobolka u soo baxay ee golaha wakiilada gar bay noo qaadeen annagoo ah aqlabiyadii golaha iyo maayirka. sida runta ah gartii waxay nagu yidhahdeen waad hesheen, haddana may midho dhalin. haddana waxaa noo garqaaday madaxweyne ku-xigeenka. madaxweyne ku-xigeenku waxa weeye wuxuuna yidhi gartii waad hesheen. waxaanu soo dhignayna waa ugu xaqiiqda ku saabsan bay ahayd, habase yeeshee haddana may midho dhalin. waxaan laakiin rajaynaynaa insha allahu tacaala inay midho dhali doonto oo ay dhammaan doonto oo waxqabad iyo wanaag aan gacmaha isku qabsan doonno. xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac oo hadalka ka daba qaatay xildhibaanka hore ayaa sheegay inaanu jirin khilaaf u dhexeeya golaha deegaanka, balse uu jiro damac kursi oo uu ku tilmaamay mid soo degdegay sida uu sheegay. halkan munaasabadaha noocan aan kaga hadalno oo waxa weeyaan ma jeclaysanayn, laakiin haddana haddii ay timiday waxa weeye waxaan filayaa inayna jirin wax moran iyo buuq badan oo dhexdeeda taagan. marka laga reebo in waxa weeyaan naga mid ahay dadweynaha la hadashay oo ay wax u sheegtay oo arrimaha ku habooneyn oo in la gaadhsiiyaanay ahayn oo noo yeelo arrimo shaqa oo anagu tahay inaan miiska kaga wada hadalno in maasaha noocana ama xaflado kale oo saxaafadda loogu yeedho oo lagula hadlo aanay habooneyn. waad jiraysaa dabacba raggu yeelanayaan horaanu damac u yeelanay waanu soo tartannay. waa kii 19 mudan ay ku soo tartameen 13 golaha joogaana aynu ku nabadnay kuraasta. mar labaad waxaan malaynayaa un arrimaha dhexdeeda yeelanay inaynay damac ka tagsanayn oo damac kale un ahaa hawshaa lafteeduna dee waxa weeyaan waxa u baahan tahay un in waqtigeeda iyo dadaalkeeda la yeesho xilligeedana la sugo. taas damaca un baan la yar dheeraaday nala yar fogaaday soona yara degdegay ee wax kaloo badani ma jiro. dhinaca kale maayirka magaalada Gabiile Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo ka jawaabay hadalka xildhibaan Cali Maxamed Xasan ayaa sheegay inaanay jirin meel lagu dhexdhexaadiyay isaga iyo xildhibaanada siduu hadalka u dhigay, waxaana uu arrintaasi ku tilmaamay been abuur laga sameynayo madaxda qaranka. saaxiibaday Cabdi Cali iyo waxa islaahay waan mu noofan bartaa raaca maayir kure, laakiin maalin unba sidan xilka u wareejinayaayo dee lamaan dhalan meesha. laakiin muhiimaddu waxa weeye runtii in qaranka loo shaqeeyo weeyaan. saaxiibkay Cali sida la sheegay runtii dee way idin damqasaayo arrimaha noocana inaan makarafoonada ka sheegno maanaan jeclay, laakiin dee wixii duruufi keento waa laga hadlayaa oo shaqadunbaa keenaysa. halkan wuxuu ka sheegay in golaha deegaanka loo garnaqayo deedna gartii laba jeer baa laba mas-uul ay yidhaahdeen gartii waad hesheen. arrintaa runtii dee waa waxa weeye waxaan u arkayaa in dhaadayg aan caadi ahayn. mas-uuliyiinta qaranka runtii in dee wax laga sheego oo waxaan sax ahayn laga sheegaana ma wanaagsana. dee shaqaanu isku haynaa asxaabtayada gar kale oo la qaadaya runtii ma jirto. gar baa lagaa helay maayar kow haddii laygu yidhaahdo weliba dee anigu ma haylin, waa system eh aniga iyo fulinta iyo xildhibaanada aan isku aragtida nahay. haddii maalin qudhalana yidhaahdo wargarta waa laydinka helay, gari ma jirto. horta waxaan meeshaan isu haynaa waa shaqo, mas-uuliyaddii ummaddu sidanay sax ku tahay iyo maya khaladkana jira. annaga haddii maalin qudha khalad waxa weeye mas-uuliyadeedu halkaa ka dhacay uu jiro, habeen halkaa ma sii joogaya anigu, waayo kursiganan joogo umaan iman inaan dee
سان دونيس كذا رقمه وحن أمسنا هاي كرسينا نشوفه ساعدا كستوان ما يرهاي هذه أنا في قبيلي وحسو كردينين هبقي يوم ما ضيع هرمون وقارسين له هاسا نخش قيننا هاسا نأمسنا هبقي قرا هذا أمسنا هاي شوقي دا كرسينا نشوفه إن دت كي خسارة كتهاي وحن دياره هاي ناس كذا تقو يدون عذبي لهذا برعارن تعرف طبعاً صحيا وحوي مال لوجو قر قاضي وقرتها لوجوري وارقرتها وعليه كه هلاي رنتي مشرتو هذا يشرتنا ده مسؤولين تاسية عشية قطارة وحلاقة هلا يارين مالية ذي يارين معمول بيه هيك وحي مالية ذا قرن كعيد بروح سهران وعيد دوم بشيء كرتا وحوقفنا يسقو عرنا كرسيدني وحشر الماها وحي معمول وحوينا وسارد بعدين وقوم معمول شو وسارد اسم بشيء كرتا أرنت أرنتي وانصحيا من يشرين ده هذا يشرتنا حلبان كويسة عشية قطارة مسؤولين تو ده أرنت أكش عشية قطارة أديال بارنتي جودة هالوان ذيك الرحلة قلنا شعب خيّج النصاد دارتي الظروف هذا كسرن أريمه إنه عاسي رنتي نحن دهورتي نكشك شيء نم شعلين لكن وحوي وحد الظروف كانته ولا شيء سكري النوح إبراهيم سي بي تي في قبل كجبلي هذا او هادل او كو هادل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش استعمال شبكة دوغو بلارن جيغ سومالي لان هادبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيز اما حدق لبا ابر لبا افرقيز تايو واتيلسوم